وفدي uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Hassan Yusuf Ismaaciil oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa soo gaaray magaalada Laascanood waxana faaf gooray magaalada kaga hortagay maamulka heer gobol iyo heer degmo bahda caafimaadka gobolka Sool oo ugu horeeyo suduwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale madaxda iyo maamulka kulajka caafimaadka ee gobolka Sool waxana kelmado ka soo jeediyay halkaas gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dir maayirka degmada Laascanood Cabdi Axiis Xuseen iyo sidoo kale suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Dr. Bir Xaji Maxamuud Dr. Hassan Ismaaciil Yusuf oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee hawshaas uu soo qabsaday halkaan waxa ku soo dhaweeyay dhamaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Sool waxa kale ku soo dhaweeyay maamulka gobolka hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Cabdi Khayr Dirin maayirka gobolka bara saabki gudigii nabadgelyada gobolka saxaafadii shaqaalaha caafimaadka hay'adihii caalamiga ah ee ka shaqeynaya gobolka Sool aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyaguna qaabkii loo soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Hassan Ismaaciil Yusuf aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa qaabkii wasiirka loo soo dhaweeyay maadaama aanay isku wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ay waan mahadle halkan joogay oo dulad ka yaala Laascanood saadiga ku aragtay waxaan maanta ugu soo dhaweeyaynaa magaalada Laascanood wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Hassan Ismaaciil Yusuf iyo wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda oo lagu soo booqday maanta magaalada Laascanood kulli wasiirka uu socdaa hawlaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool oo horka ayaa maamulka gobolka iyo kii degmada laamiga amniga wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedii heer gobol iyo heer degmaba waxaanu soo dhaweynay wasiirkii wasaaradda caafimaadka dalka Dr. Hassan Yusuf Ismaaciil waxaan leenahay mudane wasiir marka ugu horeysa ku soo dhawow marka labaad gobolku waa nabadgelyo guud ahaan wax dhibaato ay kama jirto ilaahay ha naga hayo gobolku waa rooban yahay 160 boqolkiiba 40 baan roobanayn ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa raxmaadka noo sii wado kulli rajo badan baanu ka qabnay maadkaaga annagoo deeqo fara badan oo horena ka hayna gobolka hadday tahay daawooyin iyo hadday tahay dhismayaal iyo hadday tahay gaadiidba haddana kulli dee waxaad noo wada sheegi doontaa hadii la yiraahdo ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Hassan Yusuf Ismaaciil waxaanu yidhi waxaan taaganahay dowladda magaalada Laascanood ma weligay intaan noolaa maan arag soo dhawayn sidan oo eg ama qaayahan leh waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada Laascanood madaxda gobolka Sool iyo degmada Laascanood madaxda ciidamada dhammaan bahda caafimaadka bahda saxaafadda ardayda maxaa iskuulada tababarka kalkaaliyaasha iyo caafimaadka waxa horta wixii faallaa iyo way inoo dambayn doontaa laakiin imika hadalku waa igu dirqiyo soo dhaweyn sida ma arag runtii aad iyo aad baan reer Sool iyo magaalada Laascanood ugu mahadcelinaya maan filaynin sidan oo kale shaqa aad iyo baan u socday waxaas ilaa shaqada aad toos u gelisaa gudoomiye tan maan filaynin hadda sidii ninkii Soomaaliyeed loo jeeday ninkaasi abaal weyn bii galo wax la wax ku sameeyaan oo gowracay mugaane wax kale ugu abaalgooy garan maayo abaalgudkayga wuxuu noqon doonaa waxqabad haddii Ilaahay ka dhigo caafimaadka gobolka iyo degmada oo aan ka qabto taasi aan idinku abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala Murid Cali Star TV Laascanood